degmada qararro buu hadlay la qarni tahay buu hadlay la qarni taala waqti ahayd waa degmo guun ah madax u mudane madax weyna maanta ka hor una maadarag annagana farxad bay noo tahay adigana farxad bay ku tahay baan filayaa waxaad ku soo dhawaataa degmadaas da'da weyn ee qararrooyin la yidhaaho ee ku magacaaban reer fiqishini dadku meel walba waa wada degaa laakiin magacaasay leedahay soo dhawaada soo dhawaada magaaladiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo walaalihiin ku soo dhawaada waad ku soo dhaweynaynaa waxaa halkan kugu soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka degmada qararro shacabkii oo kala duwan hay-adihiisii kala duwanaa hadday tahay dhallinyarada aqoonyahanka dumarkiinnii madaxweyne ku soo dhawow waa dadkaagii waa degmadaadii waa magaaladaadii waa ehelkaa ku soo dhawow waxaanuna kuu sheegaynaa madaxweyne koo weeye madaxweyne qararo yimaada oo reer qararo soo dhex fadhiista aad iyo aad usoo dhaweynaynaa keliya laab ku soo dhaweynaynaa madaxweyne ku soo dhawow degaankaagii iyo dadkaagii waa dadkii laguu doortay socodkayagan aanu ku soo gaadhnay gobolka cayn ujeeddadiisu waxay ahayd inaannu u kuurgallo xaaladaha nololeed iyo kuwa amni ee ay dadkeennu ku sugan yihiin inaannu iswaraysanno inaannu iswaraysanno oo kala warqaadanno dadka degaanada jooga isla mar ahaantaana aannu ula yeelanno wadatashi ku aadan marka ugu horreysa waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka reer SSC Khatumo oo ay qayb ka tahay degmadan iyo dadkeedu in la ilaaliyo oo la dhowro midnimada guud ee dadkeenna iyada oo aynu u aragno midnimadaasi inay tahay shay inagu waajiba oo aynu ka ilaalinayno wax kasta oo dhaawici karaya ama xagaldaacin karayaba waxaynu u baahan nahay haddaba maamulkeenna kani si uu u guto howlaha baaxadda leh ee laga sugayo in dhammaan dadkeennu ay isgarab taagaan uliya diirkeed noqdaan laga wada shaqeeyo horumarinta dadkeenna iyo dalkeenna bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 2 reseller xidig 3 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo